لكن هذا وحى موقتة إن قف إنت لا إسكسو قبتي وريئة لا إسكحرايو أرين تاسن أرين شرعي ماها وحان كعوصنا إنا لامها أمنيقا يعيد كستو أي قسيسي وزاردها أي قسيسو وزارد ورفافين تأي وريسو إنا كانان وريئة عدالة أو هلو أو هدي دنبي لغو هايسان دنبي لغو هايسان بنانك لكينو هدي أن دنبي لغو هايسان حرية دي سلسية وشرعي ميل أي وبنان تاهم بجر توقف إن لا إسكحيستو وحاسن وواحا مارك تيدال كين الرقادي وحيت هاي أرين كاكو hawlgallada iyo arrimaha ciidamada ee dalkan Soomaaliya maanta cadaw kale oo aan leenahay oo aan shabaab ahayn ma laha sida awgeed qof kasta oo Soomaali ah waxa waajib ku ah in uu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo propaganda lagu riixo ciidankeena inay u arkaan inay qayb ka tahay nolosha walaalo maanta Soomaaliya ciidankaasa noo dhaxeeyo ciidankaasa Soomaaliyo dhan ay leedahay wax la siyaasadeyn kara haba yaraatee ma jiraan qof kasto Soomaaliye waajib ay ku tahay haddii nimankaas waa niman cadaw waa la og yahay maanta haday ma aragtay ay fursad helaan qof ay dhaafayaan male wariyashaana ugu horeey ma dhaafayaan siyaasi dhaafi maayaan dhaqtar dhaafi maayaan cid ay dhaafayaan ma jirto marka waa inaan fursad la siinin ta kale waxyaabaha dadka leeyahay kale dagaalo badan aad dhici jiray oo mararka qaarkood xitaa waxa dhacday ceel cadde iyo meelo badan ciidamo badan oo amisoma ay ku dhinteen inaan sidaas maaragtay tiro aan maaragtay intaas la ekeen iyadoo ay dhimatay in ciidankii la moral jibiyo wax la aqbali kara maaha marka waa wax qorsho ah siyaasad ay ka dambeyso walaal dadka oo ku shaqada leh waxaan maaragtay rabnaa inay arrimahaas baaritaan lagu sameeyo oo kuwa ciidanka kala dhantaalaya ee maaragtay tafaraarqo ku wada dhexdooda laga qaadaa maaragtay tallaabta ku habboon haddii kale ciidanka Soomaaliyeed ma jiraayo marka waa waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran ciidamadaas inaan garab istaagno hawshaas madaxweynaha hormuudka ka yahay ee uu banaanka u jiifo qof kasta oo Soomaaliyeedna maanta arrinkaas waa arrinka aan wada taageersanahay ee dibna aan looga noqonayni qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye waxaa jira wariye Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Ibrahim Bulbul oo ku xiran Muqdisho wariyaha Soomaaliyeed qofka bani aadamka qalad uu lahaan karaa ama ma lahaan karo labadaba hadda ma dhahayno qalad uu leeyahay iyo ma leh labadaba ma dhahayno laakiin qofka sida uu dastuurkeena qabo qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la keeno cadaalad 84 saacadood gudahood marka la xiro xeer saxaafadeed aan leenahay oo ogolaanaya qofka maaragtay in la soo dacweyn karo laakiin sida sifada iyo sababta loo dacweysanayo laakiin hadda waxaa muuqata in qof inta la iska soo qabtay wariye ah la iska xiraayo arintaasna arrin sharci maaha waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo cid kasta ay qusaysay wasaaradaha ay qusayso wasaaradda warfaafinta ay ugu horeyso inay keenaan wariyahaas cadaalad uu helo oo haddii dambi lagu haysana dambiga lagu haysto banaanka la keeno haddii aan dambi lagu haysana xorriyadiisa la siiyo waa sharci meel ay ugu banaan tahay ma jirto qof in la iska haysto waxaasna waa wax maaragtay dalkeena ragaadiyay saxaafaduna dambi maaha qof kastana waxa uu ku shaqaynayo ayaa maaragtay shaqadiisa tahay laakiin haddii ay jirto cid tabanaysa maxkamadda la soo istaagto marka intaasan maaragtay ku dari lahaa aad u maasantihiin kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.